tobankii bisha March ee sanadka 2024 ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu hoggaaminta iyo hagista wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha u cugtay Maxamuud Warsame Jaamac taasoo wasaaradda kalluumeysiga hore u ahayd qayb ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uulkan ayaa xilal heer gole deegan wasiir dowle wasiir ku xigeen afayeen madaxweyne ilaa wasiir buuxa ka qabtay labadii xukuumadood ee ka dhashay xisbiga kulmiye ee ay kala hoggaaminayeen madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo madaxweynaha talada Soomaaliland haya Mudane Muuse Biix Cabdi siddeed iyo tobankii isla bishii March ee sanadkan 2024 ayuu Mudane Maxamuud Warsame Jaamac la wareegay xilka wasaaradda qaranka mas'uulka uga ah xeebaha iyo horumarinta khayraadka kalluunka intaa kadib wasiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa guntiga u xidhay ka soo dhalaalista mas'uuliyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu u cugtay isagoo bilaabay xuquurrin kormeer u kurgelida iyo hirgelinta qorshayaal qaran oo dhinaca xeebaha liishaanka lagu saarayo horumarintooda anigu waxa xaqiijinaya waajibaadka qaran ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu farayo mar labaadka anuu fulinaya siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ee horumarinta qaranka iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha in la horumariyo oo la muuneeyo macnaha ay leedahay anumaanka ku haya muhiimadda uu dalkeena u leeyahay kalluunka iyo kheyraadka dihin ee baduhu anigoo ka duulaya dirdirgelinta shaqada qaranka waxay iga go'an inaan qarankayga ugu adeego daacadnimo dadaal iyo dirdirgelin shaqo wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ayaa qaranka uga mas'uul ah kobcinta iyo kor u qaadista ka faa'iideysiga khayraadka badda ku jira iyo sidii bulshadu u isticmaali lahayd qaniimada ku duugan baddeena baaxadda leh ee dhan 850 km. Wasiirka kalluumeysiga uu dardar gelinaya muhiimadda ay qaranka wasaaraddan u leedahay ayaa kulamo iyo shirar ducad iyo la qaatay ganacsatada kalluumeysatada ah sidii loo dardar gelin lahaa shaqadooda iyo horumarintooda. Markii aan hoggaaminteeda mujaraha u qabtay waxaan xoogga saaray amaan isku dayna inaan xaqiijino inaan xog ka helo wasaaradda kalluumeysiga cidda u shaqeyso ah kalluumeysatada iyo sidii kalluunka loo horumarin lahaa loo soo saari lahaa loona gaarsiin lahaa heer iyo himilo ay ugu majirtaan wadamada caalamku. Waxaanu kulamaystaba jooga la yeelanay si aan xog u helo kalluumeysatada, ganacsatada iyo maalgashadayaasha kalluunka maalgeliyay, kuwaasoo dhammaantood aanu ka doonaynay ama ka daraasaynaynay inay nagu kordhiyaan ama ay nagu noo xaqiijiyaan xaaladda hadda uu kalluunku sugan yahay, halka uu marayo, iyo halka la doonayo inuu dhaqaaqo. Xaruntii koowaad oo horreysay wasaaraddu leedahay waxaan kasoo ka furay magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan kale oo ka furay xaruntii labaad gobolka Awdal, magaalada Buurama, magaalada Burce, xarunta gobolka Togdheer, magaalada Ceeri Gaabo. Anagoo doonayna in wasaaradda kalluumeysiga la ogaado inay degan tahay oo ay timi oo ay gobollada soo degtay. Daraasadii hore iyo kulamadii anagu ka duulaynaa kalluunka badda inaynu kalluun ku jiro waynu aaminsannahay, in lasoo saari karana waynu aaminsannahay, balse marka lasoo saaro xaggee la geynaya kalluunka, sidee loo oranaya, taasi meesha looga saaro. Waxaanu diyaarinay suuqyadii kalluunka oo iminka ka shaqeynaya magaalada Ceer Gaabo, magaalada Burco, magaalada Berbera, Buurama uu diyaar yahay, iyo guud ahaan caasimadii magaalooyinka kale uu iminka noo qorsheysan yahay. Aanu doonayno inaanu iyagana si dhaqsaa u furo. Waxaanu kalluumeysatada dalka u qaybinay qalab fara badan oo isugu jira qalabka badda,
iyo gaadiidka badda dunida laashba sidoo kale waxaan qalab u qaybinay suuqyada ganacsiga oo u baahan suuqyo gaar ah oo qalab gaar ah doonaya maadaama kaloonku ilaalintiisu ay muhiim tahay waxaanu sameeyney talaabo weyn oo guud ahaan gobolada dalka oo aan ka qaadnay waahid ololaha xaqiiqinta badqabka iyo fayadhowrka kaloonka taasi oo si joogto ah u socota laguna xaqiijinayay in kaloonka bulshada soo gaaraya uu yahay kaloon badqaba oo xaaladiisu ay sugan tahay barnaamij weyn waanu gobolada dalka oo dhan ka bilownay kaasoo ah diiwaangelinta kaluumaysatada iyo gaadiidka kaluunkooda ee badda ujeeddaduna ay tahay marka la diiwaangeliyo kaluumaysatada iyo gaadiidkooda waxaa lagu ogaanayaa maxay kaluun soo saari karaan bishii maalintii iyo sanadkii waxaana sugnaanaya dadka kaluunlaha iyo dadka aan kaluunlahayn arrintaas si fiican oo weyn ayay dhammaan dalka oo dhan ay uga socotaa waxaanu sameynay tababaro fara badan oo aan kor ugu qaadayno xirfadaha kaluumaysatada waayo kaluumaysatadeenu waxay u baahan tahay aqoonta ay ku kaluumaysanaysay xirfadii iyo tababarkii intaba in laga caawiyo haddaan taa laga caawina waxaa imanaya in habkii hanaankii kaluunka laga leexdo waxaanu kormeer ku tagnay gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si aan ugu kuurgallo oo aan u xaqiijino xaaladda kaluumaysatada iyo inaanu dhiirigelin iyo garab istaag u muujino helista xarun weyn oo ku taalla gobol xeebeedka saaxil berbera oo bixisa adeegyada qaranka ay mas-uulka uga tahay wasaaradda horumarinta kaluumaysiga iyo xeebaha oo baahi weyn loo qabay waxaa daah furay wasiirka kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mashruuca runtii laba fees buu ahaa feeskiisii hore u dhammaaday feeskii labaad baa socda waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah xaruntan quruxda badan ee ballaaran ee maantana xariga ka jarayno tababaro kala duwan oo bulshada kaluumaysatada qaybaheeda kala duwana waxaa ka mid ah agab ee aada ugu baahnaayeen kaluumaysatada qaybaheeda kala duwan oo la gaadhsiiyey laakiin waxaa la joogaa xilligii la bari lahaa sidii loo kaluumaysan lahaa arihii waa la dhisayey doonyihii la keen laakiin muhiimadda waxaa weeye 850 kilomitir waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhaqaalaha dalka inta badan uu ka soo baxo badda wasiir waa kusoo dhaweyneynaa aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda in madax bannaanan siiyo oo si gaara loo sameeyo waa waxa weeyaan wasaaradda aada u ballaaran baahi weyn ay qarankii dadkeenu qabaan khayraad aada u badan oo aan wiil jiilan abaartoon lahayn ayaa inagu jira badda aada iyo aada waxaan rajeynayaa insha allahu sidii hore lagaaga bartay meel ka sarreysa halkan inaad gaarsiin doonto insha allah waxa kale oo muddadan dhowrka bilood gaadhaysa la furay xarunta wasaaradda kaluumaysiga ee gobolka awdal magaalada boorama magaalada burco ee gobolka togdheer si bulshada deegaanada ku dhaqan uga faa'iidaystaan kaluunka iyo khayraadka badda waxaan maanta gobolka togdheer degmada burco ka furaynaa xafiiskii xisbaha ee wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaa inoo farxad ah inaynu goobjo ugu nahay markhaatiyaal ka tihiin xafiiskii wasaaradda kaluumaysiga maanta waxaan joognaa xaruntii gobolka togdheer magaalada madaxdiisii burco waxaanu halkan ka daafuraynaa xafiiskii wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku lahaanaysay gobolka togdheer xafiiskaas oo aanu doonayno inuu adeego dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka togdheer wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebahu waajibaadka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ay ummadda u hayso waxaa ka go'an inay horumariso xeebaha inay kor u qaado wax soo saarka kaluunka si loo helo suuqyo ballaadhan oo kaluunkan loo iibgeeyo si bulshadeennu ay u barato kaluunka daafurayna maanta oona xarigka ka jarkiisa aanu u joognaa xafiiskii gobolka awdal uu ku lahaan lahaa ambau kaga shaqeynaya ambau kaga lagaga hawlgelayay wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha xafiiskan oo noqonaya midu adeega kaluumaysatada dhammaan ku sugan gobolka awdal wasiirka kaluumaysiga horumarinta xeebaha ayaa kormeer ku gaala bixiyey gobolka gabiiley isagoo ballan qaaday in suuqa iibka kaluunka laga furayo dhowaan gobolkan cagaaran intii wasiirkani xilka hayay waxaa la furay suuqa iibka kaluunka
ee berbera saaxil suuqa kalluunka iibka aragaba sanaag halka suuqa kalluunka ee booramana la dayactiray suuqa kalluunka ee burcana la xoojiyay suuqyada magaalooyinka kale ayaa qorshahooda lagu jira sidii loo ballaarin lahaa helista kalluun bad qaba oo faydhowrkiisa la sugay waa waajibaad saaran wasaaradda kalluumeysiga khayraadka xeebaha iyadoo laga duulayo ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa wasaaradda kalluumeysigu qaaday olole ballaaran oo lagu hubinayo badqadka kalluunka iyo goobaha iyo gaadiidka lagu qaado gobollada dalka oo dhan waxay gobollada jabuuti soomaaliland ka bilaabi doontaa olole lagu hubinayo laguna xaqiijinayo halbeeg ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobollada dalka oo dhan sidoo kale waxaanu samayn doonaa xog ururin guud oo ku saabsan iibka si aan u diyaarino siyaasadii suuqgeynta kalluunka ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa bulsho ku baraarugsan ka faa'iidaysiga khayraadka badda halkan waxaa noogu diyaar wasiir shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo carbisan ama u tababaran diyaarna islamarka maanta u ah inay ka qayb qaataan ama ay fuliyaan kormeerka goobaha kalluunka lagu iibiyo iyo kuwa lagu kaydiyo saaka dhammaan gobollada jamhuuriyadda soomaaliland waxaa si rasmi ah uga bilaabmaya anaguna xarunta hargeysa ka daahfuraynaa olole barnaamija olole ah kaasi oo lagu xaqiijinayo in lagu gaadho xaaladda suuqyada kalluumeysiga ee jamhuuriyadda soomaaliland magaalooyinka waaweyn ee dalka caasimada hargeysa dhammaantood waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabmaya ololahan waxaana ku wada diyaar u saaka shaqadaha si rasmi ah uga bilaabay howludeyna ka socda wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha waxaa qalinka loo qaatay daafurka diiwaangelinta kalluumeysatada iyo gaadiidka badda taasoo looga gol leeyahay in xog dhammaystiran laga helo tirada rasmiga ah ee kalluumeysatada dalka ku nool iyo gaadiidka badda si looga qiyaas qaato xaddiga iyo xoogga kalluunka oo dalku uu soo saaro wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay inaanu xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera aynu u joogno mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumeysatada iyo gaadiidka badda wasaaradda kalluumeysiga iyo magaalada berbera iyo magaalooyinka kale xeebaha lahiba waxa weeyaan waa walaalo xudunta kalluumeysiga dalkuna waa magaalada berbera sidaa awgeed maanta guud ahaan jamhuuriyadda soomaaliland waxaa si rasmi ah uga socdaa diiwaangelinta kalluumeysatada iyo gaadiidka kalluumeysiga waxay u qaybsan tahay laba qaybood qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaangelinayo kalluumeysatada iyo gaadiidkoodaba magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahaynna waxaa la diiwaangelinayaa dadka ka ganacsada kalluumeysiga ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijinno tirada rasmiga ee kalluumeysatada jamhuuriyadda soomaaliland ku nool marka labaad inaynu si rasmi ah u aqoonsanno gaadiidka badda ay kalluumeysatadeednu leedahay inaynu ogaano oo xaqiijinno kalluumeysatada jamhuuriyadda soomaaliland iyo gaadiidkoodu marka laysu geeyo kalluun intee la eg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sannadkii mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaano waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aanu u maqannahay oo aanu mas-uul ka nahay waa kalluumeysatada haddii aad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda sideebaad ugu shaqaynay sideebaad se wax ugu qaybinaysaa intii uu wasiirka kalluumeysiga horumarinta xeebaha mudane maxamuud warsame jaama garwadeenka ka ahaa wasaaradda waxaa fulay mashaariic manfac leh sida qalab loo qaybiyey kalluumeysatada gaadiid duunyo ah ay ku jiraan tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo kalluumeysatada iyo qorshayaal lagu hubinayo fayadhowrka kalluunka iyo dejinta qorshe lagu baritaarayo kalluumeysatada dalka shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ilaahay wuxuu ku abuuray bogcaad caalamiya oo qiimo badan oo aada u muhiim ah khayraadka diin ee badda dheer ee 900 kilomitir ku dhow ilaahay inagu galladay way og yihiin khayraadka ku jira dhammaan shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxay diyaar u yihiin oo ay jecel yihiin inay kalluunka iyo khayraadka badda la soo baxaan caafimaad ahaan aada buu nolosha biniaadamka ugu fiican yahay dhaqaale ahaanna uu ka jaban yahay cuntooyin kale oo badan oo dibadaayo inooga yimaada ama xoolaha oo lafdhabarino ah mar saddexaadka waxa weeyaan khayraad aynu leenahay oo aynan cidna marti og ahayn sida aawadeed bulshada soomaaliland waxay faham dheeriya ka haysataa muhiimadda kalluunku leeyahay wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa oo siyaasadeedu tahay annagoo fulina siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ah
waxso xaqiiqinta wax soo saarka khayraadka badda iyo horumarinta kalluumeysigaba inaannu diyaarino siyaasadii bulshada reer Soomaaliland lagaga haqabtiri lahaa kalluumeysiga goobahooda loogu keenin lahaa looguna soo bandhigi lahaa inay kaga maarmaan cuntooyin badan sidoo kalena ay ku nasin lahaayeen xoolaha nool oo lafdhabar inoo ah oo aynu aad u isticmaalo sida awoodeed wasaaraddu waxay ka go'an oo ay u diyaarsan tahay dardar gelinaysaana sidii bulshada iyo kalluunku ay bahwadaagu noqon lahaayeen waa maxay qorshaha mustaqbalka ee liishaanka lagu saarayo kalluumeysatada iyo khayraadka badda ee wasaaraddu waddo annagoo fulinaynaa waajibaadka dastuuriga dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland nafarayo annagoo xaqiijinaynaa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland horumarinta kalluumeysiga waxaa naga go'an in aanu horumarino kalluumeysatada dalka si loo helo kalluun dalka ku filan inaanu kor u qaadno aqoonta xirfadaha agabka kalluumeysatada inay kalluumeysatadu helaan gaadiid casriga oo u sahlaya inay soo kalluumeystaan in aanu hirgelinno hannaanka casriga ee dunida maanta looga kalluumeysto waa inuu ka guuro qorshihii 30 sano ka hor kalluumeysatada adduunka ay u kalluumeysanaysay waa abaabulo iskaashatooyin dallado iyo dadyo isku xiran oo dhexdooda iscaawin kara in khayraadka dihin ee badeena kalluunka oo noocyadiisu badan yihiin iyo khayraadka kale ku duuganba la soo saaro bulshada loo soo bandhigo bulshada iyo kalluunkana la isbaro in kalluumeysatada dalku ay dhammaanteed helaan makaaniyaadka iyo horumarka shacabka bariga ku nool helaan in loo maalgeliyo laashashka duunyaha qalabka iyo meherada kalluumeysiga inaanu hirgelino isgaarsiin casri ah oo ay kalluumeysatadu badda gudaheeda ka isticmaalaan si ay uga badbaadaan inay qarqoomaan ama ay dhibaato ku timaado in gaadiidka kalluumeysiga lagu rakibo qalabka lagula soconayo dhaqdhaqaaqaysa in kalluumeysatada iyo dadka maalgashanaya ee warshada sameynaya ama kalluunka ku hawlan aan soo dhaweyno waxaa naga go'an oo aan doonaynaa markaanu kalluunka dalka gudihiisa ka qabtiro ee ay kalluumeysatada dalku u dhammaado in aanu sameyno siyaasadii suuqyada caalamka loogu raadin lahaa kalluunka jamhuuriyadda Soomaaliland in la siiyo iyadoo ay wadamo badan oo dunida ka midi ay xiiseynayaan iminkaba inay kalluunka Soomaaliland la gaarsiiyo ama loo qaado waxaa naga go'an oo aan doonaynaa inaanu sameyno hab raacyo iyo xeer nidaamiyeyaal kale hagaya habka loo kalluumeysanayo halka laga kalluumeysanayo xilliga la kalluumeysanayo iyo cid kasta hannaanka ay u mari lahayd hawsha kalluumeysiga waxaanu iminka dhammaynay oo aanu soo gebagabaynay qorshihii 3 sano ee soo socda wasaaradda horumarinta kalluumeysiga horumarinta xeebaha ku shaqeyn lahayd waxaanu gacanta ku haynaa markii ugu horeysay la sameynayo siyaasadda horumarinta kalluumeysiga oo noqon doonta siyaasad lagu dabaqo oo lagu maamulo gudaha kalluumeysiga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo kalluumeysata oo wadamada caalamka inooga soo talaabaysa waxaanu ku jiraa qabanqaabadeedii iyo qorshaheedii markii ugu horeysay shirweynihii horumarinta kalluumeysiga oo jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku qaban doono caasimadda Hargeysa kaasoo lagu soo bandhigi doono fursadaha caqabadaha iyo heerka kalluunku marayo waxaanu ku xigi doonaa aanu qabanaynaa carwada kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo ay isku baran doonaan kalluumeysatada ganacsatada iyo shirkadaha iyo muwaadiniinta qalabka kalluunka keena cid walibana ay halkaa ku soo bandhigi doonto awooddeeda iyo xirfadeeda wasiirka kalluumeysiga horumarinta xeebaha ayaa jarmaad aroodiyaad dheemaal duhur garab carrow iyo guuragal ku gaala bixiyey gobollada Soomaaliland si bulshada loo gaarsiiyo fahamka isticmaalka kalluunka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan badda Soomaaliland oo dhererkeeda lagu qiyaaso 850 kilomitir waxaa intaa kadib kor u kacay isticmaalka bulshada ee ka faa'iidaysiga kalluumeysiga iyo khayraadka badda.